arday asalaamu calaykum waxaanu bilaabi doonaa insha allah taala maanta socialkii markaasi grade 4 ka aha ayaynu maanta insha allah taala bilaabi doonaa waxaan kasii bilaabi doonaa arday halkay nuugu joogtay marka waxaan jecelahay ardayna si fiican ila socon doontaan haddii ilaahay idinkaga leeyahay casharkaasi bismillah waynu bilaabi doonaa markaasi ciwaanka casharka waxa weeyaan social marka hore waynu akhriyi doonaa marka dambena waynu macnayn doonaa insha allah taala intaasaan insha allah kusoo gabagabayn doonaa haddii ilaahay idinkaga leeyahay marka insha allah waynu bilaabi doonaa akhriska marka hore waan akhriyi doonaa si fiican ila socda ardayay qof una dhinaca u jeesan insha allah saasaan isku ognahay bismillahi raxmaani raxiim social activity in the district a waxaan leenahay waa cooperation in district cooperation means working together cooperation is an important factor for development of society Borama district was one of the first districts in Somaliland to start self-help schemes where all the people work together. They made a road between a small village called Bon and Borama. The people of the district worked together and they succeeded. Chokes. After this, many other districts have cooperated in the same way. Many activities are implemented community projects such as building schools, hospitals, and water wells. B. Relations between the district. Districts can also cooperate with each other. Many districts cooperate about trade, peace, sport, and education. Number one, districts cooperate about trade. Some districts have good soil. These districts produce a lot of fruit and vegetables. Other districts have a large nomadic community. They rear many animals. Sometimes these farmers and nomads want to sell their food and animals to other districts. Two, districts cooperate about bees. The most important thing that can promote the name of district is bees among the communities living in the district. District is number three. Districts cooperate about education. Schools can hold debate between schools from the different districts. This gives the pupils the chance to meet people from the different districts and learn about the lives. Number four, districts cooperate about sport. Sport make people strong and healthy. They also encourage intermixing and cooperate between the communities living in the district. Some districts hold football and sports competitions. Then in the district's champions proceed to neighboring district's tournament. Haga waxaa loo akhriyaa tournament. If the district's champions win the championship, it promotes the name of their district, named their district, the name of Arday aan ku soo yirceliyo halkaasi waxaa leenahay if the district champions win the championship it promotes the name of their district. The name of the winning team also becomes a well-known and respected throughout the district. C. Traditional celebration. Each society has a days and seasons they like to celebrate. This including traditional customs, festival days, and religious days. Chokes, when we celebrate these occasions together, they help to hold our society together. They create friendships among the people of the district. Chokes, number one, wedding. Have you participated in the wedding part?
the different people celebrate weddings in the different ways. Jokes, usually the nomadic get married in the good season. The first male relatives make a big house for the bride and the bridegroom. They shape a wooden frame from digo and udub. Jokes, then they cover the frame with skinnies harar made from the grass and small strings, and the kebet made from the tree fibers and the canvas. Arday waxaanu gudbanaa new wordski iyadana akhriskaaga dhageysta waxa la yiraahdo cooperate society. Marba in macnaheedu doonaa la kaan akhriyaan cooperate society schemes succeeded implementing community projects kasideeda debates kasagalaad competitions katobnaad proceed kakobiyotonaad tournament kalabiyotonaad promotes kasadixitobnaad well known kaafriyotobnaad respect kashaniyotobnaad celebrate kalixiyotobnaad customs katodobiyotobnaad festival kasideetobnaad occasions kasagaaliyotobnaad participated kalabaatanaad wedding kakobiyolabaatanaad bart kalabiyolaatanaad relatives kasadixilaatan bridge kafrilaatan bridge kasadixilaatanaad bread kasafrilaatanaad bread room kashanilaatan favorites kalixilaatan canvas exercise kan akhriyo what does mean a word of cooperation? What is the implement of cooperate? What is the importance of cooperate? At what time the nomadic people get married? What is the harar made from? What is the kibet made from? عشر كاينو ارضي بلابي دونا ان شاء الله تعالى هذا سيفي عنها دابا ولا صعبه معني مركزي وحلينا سوشيال اكتيفيتيز وحقبت كدقالين ذا ديستريت دغمدا مركزي ذا كوبريشن ودا شقينت ان ذا ديستريت دغمدا ذا كوبريشن ودا شقينت مين اسمعني وحا ويان وكنت كدا ان سي ودا جيره لو ودا شقيو كوبريشن ودا شقينت اس ان امبورتنت وحي مهم ان اس ان امبورتر فاكتور وقود مهمه important wa mihim factor na wa qodob mihim for the development horumar of the society bulshada mihim u tahay Burma magaalada la yiraahdo is a district waxa weyn waa magaalo ama waa degmo was one of the first district waa degmadii ugu horeysay ee in Somaliland to start bilowda self help schemes inay si wada jir isku caawiyaan weer halkaas all the people dadka dhan waqti gaday wada shaqeynayaan they made waxay sameeyeen a road wadooyinkii between u dhaxeeyay the small village tulooyin career korri leedahay boon iyo boorama wadada u dhaxeysa bay ka wada shaqeynayeen markaasii bulshadu markaasii wada jira the people dadka of the district degmadu worked together way wada shaqeynayeen si wada jira and they succeeded when gulistan after this inta ka badi many other districts degmooyin farabadan haya have cooperated wada shaqeynayeen in the same way sidaas oo kale wada shaqeynayeen degmooyinka kale saas oo kale wada shaqeynayeen markaasii jogs many districts degmooyin farabadan ayaa implementing community ayaa waxay fulinayeen ama ay hirgelinayeen markaasi implementing community ay waxay hirgelinayeen markaasi implement waxay hirgelinayeen community bulshadu the project is mashruuciyo such as sida markaasi ah buildings dhismayaasha building schools dhismayaasha iskuulada hospitalada and water wells iyo inay markaasi ceelal biyo qodaan bay markaasi degmooyinka kale markaasi ay maxay hirgelinayaan markaasi b relation between ka dhaxay the districts degmooyinka districts and degmooyinku can also cooperate way wada shaqeeyaan with each other mid kale wada shaqeeya many districts degmooyinka from ba cooperate wada shaqeeya about trade waxay ka wada shaqeeyaan ganacsiga bis dhinaca nabada sports dhinaca ciyaaraha education iyo dhinaca tacliinta ay ka wada shaqeeyaan number 1 districts degmooyinku cooperate waxay ka wada shaqeeyaan about trade dhinaca ganacsiga some districts qaar degmooyin ka mid ah have a good soil waxay leeyihiin carro wanaagsan oo beerista iyo wax beerista ku wanaagsan bay leeyihiin degmooyinka qaar kood these districts degmooyinkaasi produce waxay soo saaraan a lot of fruits khudaar and vegetables and miro iyo khudaar bay soo saaraan fruit wa miro vegetable no khudaar bay soo saariyeen degmooyinka arada wanaagsan leh gursoil kale jokes that the district is degmooyinka kale have a large nomadic community waxay leeyihiin bulsho badan oo xoolo dhaqata large waa badan
nomadic waa xoolo dhaqato, community waa bulsho. Bulsho degmooyinka kale waxay leeyihiin bulsho badan oo xoolo dhaqata. Markaasi dee reer waxay dhaqdaan, reer waa dhaqasho, dee reer waxay dhaqdaan many animals, xoolo fara badan bay dhaqdaan. Sometimes mararka qaarkood this farmers, beeraleydu and nomadis iyo xoolo dhaqatadu want waxay doonayaan tusal inay iibiyaan their food, cuntadooda inay iibiyaan, an animals iyo xoolahooga inay iibiyaan oo ay ka iibiyaan to other district, degmo kale u keenayaan. Tusaale ahaan kale Borama laga keenaya ama tuulo yar hoos timaada laga keenaya oo Boona, sida Boona oo kale casharka inay ugu dhex taalla, waxaa laga keenayaa degmo ka weyn markaasi oo ay ku iibinayaan khudaartoodii, midhihii soo gaay iyo xoolihii ay iibinayaan markaasi joogs. Talabaad waxa weeyaan district degmo iyo corporate waxay ka wada shaqeeyaan about peace, dhinaca nabadda xitaa ka wada shaqeeyaan. Most important ka ugu muhiimsan thing shay ahaan dadkan ee promote ay markaasi that they promote ay kor ugu qaadayaan the name maga of district degmadu is a peace wa nabadda. Degmo waxaa sare u qaada nabadeeda, sare u qaada among the communities ay sameynayaan bulshada living ku nool in the district degmadu. Allahumma salli ala Muhammad. Number 3, districts degmooyinka cooperate way wada shaqeeyaan about education, dhinaca tacliinta ka wada shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa leenahay iskuuladu can hold debate, sax qabsadaan maxay doodo between u dhaxeeya iskuulada u dhaxeeya qabsanayaan, tartanno iskuulada u dhaxeeya iyo dooday qabsanayaan. From the different districts degmo ilaa laba degmo kala duwan baa markaasi qabsanaya, markaasi oo iskuuladoodu ay qabsanayaan, markaasi debates dooday qabsanayaan. Jokes, this gave waxay siinaysaa the pupils, ardayda waxay siinaya, pupil means student, waxay ardayda siinaysaa the chance, fursad to meet, ay kula kulmaan people dadka from the different districts degmooyinka kale ka duwan ka yimiday. An Elena about the life is nololahooga isbaranayaan, way isdhex gelayaan, markaa waa la isbaranayaa markaasi. Number 4, districts and districts degmooyinku cooperate, way wada shaqeynayaan about, waxay ka wada shaqeynayaan sport, dhinaca maxay ciyaaraha ay ka wada shaqeynayaan. Sportigu miika people dadka wuxuu ka dhigaa strong, kuwo xoogan aan helsi caafimaadna leba ka dhiga qofka kubadda ciyaara. They also encourage, sidoo kale waxay dhiirigeliyaa intermix, inay isku dhex laaqmaan and cooperate, inay wada shaqeeyaan between the communities, bulshada dhexdooda inay wada shaqeyso oo leef inay ku noolaadaan in the district degmada. Some districts qaar degmooyinka kamid ah ayaa hall waxay qabanayaan football kubad and sport competitions, iyo tartanno kubadeed bay qabanayaan. Dhanka bacdina the district degmadii champions waxay qabanaysaa degmooyinkii laga soo wada qayb geliyey, degmooyinkao dhan oo laga soo wada qayb geliyey ciyaarihii, oo championkii la qabanayo kala ah ciyaarihii. The proceed waxay sarosii marinaysaa the neighboring dadka markaasi maxayda neighboring district degmooyinka jaarkii in tournament degmooyin kale isku kale maanta waxay isku dhacayo kale maxayday Burama, iyo maanta kale waxay isku dhacaya Hargeysa oo Maroodi Jeexa iyo Awdal baa isku dhacaya. Markay isku dhacaan mid baa la reebaya, waa isreebreebkii, waa markaasi isreebreebkii waa markaasi la gelaya tournament. Waxa weeyaan markaasi isreebreeb weeyaan markaasi tournament, waxa weeyaan markaasi isreebreebkii markaasi ayaa la gelaya markaasi jokes. Tournament waa isreebreeb, ciyaarihii baa isreebreebkii baa socda. If the district hadii degmadu champion ka guunay ku guuleystaan oo degmooyinka kale ka guuleystaan, waxay noqonayaan the championship, waa qoladii ku guuleysatay sanadka championka. It promotes, waxay keenaysaa markaasi uu keenaysaa the name, magac of the district, magac bay soo hoynayaan degmadooda markay ku guuleystaan. Degmada ay ka socdaan dhalinyartaasi markay kubad ciyaaraan, hadii ay badiyaan ay koobka qaadaan, degmada magac bay u soo keenaysaa markaasi. Sanadka degmadaasi ku guuleysatay championkii, degmooyinka ay ku tartamayeen ciyaaraha baa la odhanayaa markaasi jogsi. Arday waxaan leenahay markaasi the name, magac of winning, guuleystayaasha teamka guuleysta. Also sidoo kale becomes, wuxuu noqdaa ardayay ee well known, maxay wuxuu noqonaya ardayay ee well known qof, wuxuu noqonaya teamkaasi team caan oo la wada yaqaano, oo sida ah maxay Barcelona oo kale, sida maxay Real Madrid oo kale la oranaya, waayo team guuleysta magac kule maxay degmada iyo markaasi tuulooyinka ka soo jeedaan. And respect sidoo kale waxay tixgelinayaan throughout the district, degmada oo dhan way tixgelinayaan markaasi. See, traditional celebration is dabaaldegyada dhaqameedka ah. Traditional waa dhaqan, celebration waa dabaaldeg, dabaaldegyada dhaqanada, dabaaldegga markaasi dhaqameedka, dabaaldeg dhaqameed.
each society bulsho kastaaba haas waxay leedahay arday dhay ismaalmo aan siisana sii xiliyo day like ay jecel yihiin to celebrate inay dabaaldegaan bay arday markaas degmo kastaaba leedahay. This including waxaa ka mid a markaas arday traditional customs caadooyinka caada dhaqameedada markaa dadkii hore lahaayeen ay u dabaaldegaan festival days, maalmaha ciida and religious days, iyo maalmaha diiniga sida maxay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale baa kamid maalmaha religious days kale leeyahay jokes when marka ay celebrate dabaaldegaan this occasion is munaasabadahaasi together way isku imanayaan and they help way caawinayaan to hol inay qabtaan our society bulshadu together inay si wada jir u qabtaan markaasi maalmahaasoo kale isugu imanayaan markaasi they create waxay abuurayaan friendships saaxiibtinimo markaa iska abuuro iyo abuurmasa marka la isku wada imaaday xafladihii la qabsanayo they create waxay abuurayaan friendships saaxiibnimo ama ugu dhexaysa maxay the people dadka of a district degmada ku nool. Number one, wedding aroosyadii. Have you participate in a wedding part? Weligaa xaflad aroos ma ka qayb qaadatay? Have you participate ma ka qayb qaadatay? In a wedding part xaflad aroos weligaa ma ka qayb qaadatay? The different people dadka kala duwani celebrate way dabaaldegaan wedding arooska in a different ways hab kala duwan bay dadku ku dabaaldegaan. Usually hadiga jeer nomadics bulshada xoolo dhaqatadii get married waxay isguursadaan in a good season xilliga roobku da-ayo ayay maxay isguursadaan maxay dadka xoolo dhaqatadii markay beertu soo goodo ee ay maxay guguda ee nimca ku jiraan buu ninka markaa reer miyigii guursada. Usually hadii jir nomadics bulshada xoolo dhaqatadii get married waxay isguursadaan in the good season xilliga lagu jiro ardaye dot jokes the first male relatives ninka qaraabadiisa ayaa make waxay sameeyaan a big house guri weyn bay sameeyaan for you sameeyaan bride arusada and a bride room iyo aruuska ayay guri weyn u sameeyaan they shape waxay qaabeynayaan wooden frame marka loox frame waxa la yidhahdaa maxayda frame waxa la yidhahdaa intaa frameka taqadoo kale aduu frame qaab bay u sameynayaan wuudan looxa oo from ka samaysan dhigo iyo udubkiiyo dhigiha naqaanay buulkii baa la sameynayaa laba daryaalihi iyo aroosyadu maxay ay ku aqalgarayeen carooska iyo caruusadu markaasi jokes danka bacdeen de cofer waxay ku daboolayaan marka cofer waxay ku saarayaan markaasi de frame dhigihii iyo wixii ay sameeyeen waxay ku daboolayaan with the skinis harag hararkibay markaasi sameynayaan hararkuna made from wuxuu ka sameysan yahay grass stog and small strings iyo wuxuu ka sameysan yahay maxay small strings qalabyo wuxuu ka sameysan yahay harag markaa maxaday loolki iyo waxaasu ka sameysan yahay sidoo kale waxay markaasiyaan sidoo kale waxay ku daboolayaan kabaddii kabaddu maxay ka sameysan tahay waa kabadu wax markaasi waa lag dadkeena hore way garanayaan hooyada ama aabaha weydii kabadu waxay tahay maid waxay ardaye markaasi maid waxay ka sameysay maid kabadu maid waxay ka sameysan tahay from trees geedihii frimbis fibris ardaye waxa weeyaan allahuma salli calaa maxaa fibris waa mayrax ama dun adag bay ka sameynayaan sidoo kale waxay ka sameynayaan canvas waxay ka sameynayaan darbaal ama shiraac adag bay markaasi ku sameynayaan markaasi guriga laba daryaalihii ay sameynayaan ardaye new yoriska hadda nimaadno waxa weeyaan xabadda koowaad waa cooperate waa wada shaqeyn ama iskaashi baa la odhanayaa markaasi ta labaad waxa weeyaan society waa bulsho ta saddexaad waxa weeyaan schemes waa khidad ama nidaam isku dubaridid baa la odhanayaa markaasi succeeded waa guuleysasho implementing waxa weeyaan tashanaad waa implementing waa fulin ama hirgelin kalixaad arday waxa weeyaan community waa bulsho waa shacab meel ku wada nool ayaa loona community waa shacab ama bulsho ama dad meel ku wada nool shacab meel ku wada nool project waa mashruuc debates waa doodo competitions waa tartamo ka tobnaad waxa weeyaan proceed waa horay u wadid ama horay u socod tournament waxa weyaan is reebreebka kooxaha kubadaho kale bromutis waa kor u qaadid wellnown waa caana respect waa tixgelin wataafariyo tobnaad respect waa tixgelin allahuma salli calaa maxamed shan iyo tobnaad celebrate waa dabaaldeg kalixiyo tobnaad customs waa caadooyin ka todobiyo tobnaad waxa weeyaan festival waa ciid laba ciidood bay dadka islaamkii leeyihiin ciidul fitr iyo ciidul adxa oo kale weeyaan waa ciid
occasionis waa munaasibad. Occasionis waa munaasibad. Ka sagaal iyo tobnaad participate waa ka qayb qaadasho. Ka labaatanaad waa wedding waa aroos. Ka koob iyo labaatan party waa xaflad. Xaflad aroos oo kale. Casharkeena waxay ku jiraan wedding part oo kale. Wedding waxa weeyaan waa aroos, part waa xaflad. Relatives waa qaraabo. Bride aruused. Bride room aruus. Fibris mayrax ama mayrax ama dun adag. Ka ugu dambeeya ardayay New Year'ska waxa ugu dambeeya maxay dhayn canvas. Canvas waxa weeyaan darbaal ama shiraac. Ardayay casharka exercise-ka ugu dambeeya waxa weeyaan insha Allah ta'ala in kusoo gabagabeynayna inaad ka soo jawaabtaan ay tahay washintaas su'aalood oo casharkeena ku jira insha Allah ta'ala aan macnayna bal. What does mean maxaa looga jeedaa ee weird kelmadda of cooperate wada shaqeyn. Kelmadda wada shaqeyn maxaa looga jeedaa? Macnaha cooperate maxay tahay? Talabada arday waxa weeyaan what is the important maxay tahay faa'iidada of a cooperate? Faa'iidada leedahay wada shaqeyntu maxay tahay? Casharkeena ardayay ku jirta wada shaqeynta faa'iidada ay leedahay markaasi. Ardayay ka saddexaad waxa weeyaan at what time goorma ayaa the nomadic people dadka reer miyiga ama dadka xoolo dhaqatadii get married ay iskuursadaan, goorma iskuursadaan? Casharkeena ku dhex jiraan xilliga iyo xilligaas ay iskuursadaan. Markayn macneynay bal casharka insha Allahu ta'ala ka heli doonta ka afriyo tobnaad. What is the harar made? Hararku muxuu ka samaysan yahay? Ardayay casharka waan ka dhex duway hararka. Marka wuxuu ka samaysan yahay way ku qoran tahay. Waa adeegi doonta insha Allahu ta'ala. Casharkeena su'aasha ugu dambeysa ardayay waxa weeyaan what is the kabad made from? Kabaddu maxay ka samaysan tahay? Kabaddu waxay ka samaysan tahay arday casharkeena insha Allahu ta'ala ku sheegnay. Hagaas ka eegi doonta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inaad su'aalaha kasoo jawaabi doontaan. Waa su'aalo aadna u jilicsan, maskaxna u baahan in casharka lagaga soo dhex saaro. Arday insha Allahu ta'ala inagoo markaasi maxayday raacana, markaasi maxayday amradii ay wasaaradda caafimaadku ina siisay, ardayda guryaha ayaan laga soo bixin, gacmahana saabuunta si fiican la iska maydho markasta. Insha Allah waxaan isku soo noqon doonaa anagoo caafimaad qabna iyo idinku caafimaad qaba. Isku soo noqod wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka iyo casharka inoo xiga insha Allahu ta'aala.